kulanay maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel ambassador ee konfurta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland oo daba socday kulamo ay maalmihii ugu dambeeyay ku lahaayeen magaalada Hargeysa kaasoo ay si weyn ugu lafagurayeen suuragalnimada in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay ku qabsoonto waqtigii loo qoondeeyay iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo galaaftay dad iyo duuyo ayaa kulankaas ay maanta yeesheen mas-uuliyiinta saddexda xisbiqaran oo albaabadu u xinaayeen isla markaana warbaahintii dibadda oo ka ahayd saacado badan qaatay ayaa markuu soo dhamaaday waxa uga horeeyay kulankaasi uga waramay waxyaalaha ay kaga wada hadleen gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona sheegay laba raayi ayaan maanta isu keenay anagu hadaan xukuumadda xaqiiqda nahay waxaan wastaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada waqtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda ku diga doorashooyinka kubishka qaranka iyaga xaaladda qiimeyntooda iyaga ku dhawaaq kara saahlayo kaas aan u hoggaansanaa hadaan isla xaqiiqda iyo xukuumadda marka xilka aan u deyno dhimankaa commissionka wixii raayay iyaga halu kordhiyo qolada kale tuugta ka duwan bay keenaan waanan ku ixtiraamayna waana dow xisbiyo mararka qaar kooda raayay kala duwan kala qaataan waxaanu sees loo ogol lahayd dhamaantay in aynu ka talno wixii dalkeena u danayo madena mar walba inay ta koobad noqoto mas-uuliyiinta qaranka ee nahay odayaasha xisaabta madaxda ee nahay ummadu inageena soo eegaysa waa inay mar walba waa la sahli doonaa si la yeelaa waa wax la ima doona sidoo kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo cudiyay wadani Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cirre iyo Injineer Faisal Cali Waraabe waxaan ognahay abaartii si xumaanaysa xoolihii way wada dhinteen dhimashadii dadka xalay bay maqleynay dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul waxaan anagu ku qanacsanahay maadaama intaasoo goobo dadka ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 2020 bisha komishanka aan fayeeyo kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 77% iyadoo maqan yihiin kaararka codbixinta taasi waxay kalifaysaa maadaama dadka maqan yahay rayigu ahaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa kaararkii ma qaybin karaa raygaas wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horeysiiyo lagana tashado waqtigan waqti aan ahayn doorashada ma laga qaban karaa oo dhow wadduntu ha noqdo bil ha noqdo laba bilood ha noqdo wuxuu door ha noqdo laakiin dadku marku ku soo noqon karo roobna u doo maanta waxa weeye arrinta taagan arrin komishan ka talin kara maaha waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkiinu marayo uu ka go'amaya weeye maalin international community loo habrado maaha waa maalin ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madaxu noqono annaga waxaa noola muuqata inay bilaad damiir tahay inaynu maanta dadkeennu abaarta taagan ay tahay tu hore aynoo soo marin tii 47-kii ruushku ilaahay inoo soo dir dadka rare rag badan hadda dowladda ku jiraay ilaahay sabaalo dejiyeen ay ku soo badbaadeen maanta tiyo kale weeye ruushna ma haysan laakiin ilaahay baa haysan subxaana wa tacaala badbaadada dadkeena ka fakarnaa weeye xalay waxaa la sii sheegayay reer intuu ka guuray sanaag Badr Meyne degay Badr Meyne oo habeen iyo labo maamud gaariga sii siday war meesha magaceed bay lahayd haddii dhulka uu guuray ma garanayo la dejiyay insha allahu tacaala wada shirku noo soconaya shacabigana waxa la yidhaahdaa maanta dee wax lagu dul dagaalamay waa idinka waxa codkiina la maqalada doonaya maray warbaahintu wax ka wadiisay mas-uuliyiinta saddexda xisbiqaran ee Soomaaliland sida ay suuragal ku noqonayso in iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo galaaftay dad iyo duuyo ay doorashada madaxtooyada ku qabsantay waqtigeedii ayaa wax yidhaahdeen inta aan arkay inta muuse u sheeg waxaan ugu sheegaynaa waxa aynu tala gelinaa hawlaha qaranka waa la kala leeyahay anagu waxa leenaa wax walba laga hormariyo abaarta horena waa ugu jiray qolo aan labadii bilood ee u dambeeyay diyaaradii horeen Yurub ka degin baan ugu canaanaysan looma gurmanay abaarti anagu dadka waa dhex joog dacal aan dalacna waa wada anaga aan walba ugu xogaarsan waa idin ku raacsanaa inuu abaarta wax walba uga hormarina hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale leh waxaan u baahanahay wixii raayay lahaayeen in la mariyo komishanka laga guuro ma hadde anagu taasaanu taagannay
maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa kulamo kala duwan uga socday mas'uuliyiinta xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland iyo komishanka doorashooyinka. Kulamadaas oo lagu lafaguriyay in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay ku qabsanto waqtigii loo qoonday, halka xisaabta siyaasadda mucaaradkuna ay soo jeedeen in doorashadaasi dib loo dhigo maadaama bulshada Soomaaliland inteeda badani ay ku habsadeen abaaraha ka jira dalka. Cabdiraxmaan Abdullahi, Fantastic, Star TV, Hargeysa.